Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan degdeg ah waxa uu la yeeshay saraakiisha hay'adaha amniga dalka kadib qaraxii ka dhacay xarunta degmada wadajir ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta sugidda amniga magaalada iyo sida ugu wanaagsan ee looga foojignaan lahaa dhagarta argagixisadu ay ku doonayso inay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed isla mar ahaantaana wax looga qaban lahaa dulduleelada sababtay in nabadiidku ay qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha hay'adaha amniga oo la xiriirta qaraxii ka dhacay degmada wadajir ee gobolka Banaadir isagoo u sheegay saraakiisha ciidanka inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo in cadawgu ay helaan fursad ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed si looga guuleysto argagixisada Al-Shabaabna shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Shirka kadib ayaa wasiirka amniga gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu kormeer ku tagay xarunta degmada wadajir ee gobolka Banaadir oo ay argagixisadu qarxiyeen too inta badan burburtay. Wasiirka amniga gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha amniga degmada oo ku saabsan qaraxu sida u dhacay waxa ayna tilmaameen in gaariga asqarxiyay uu ahaa BL ama Hoomey uu saarnaa moos baaris ku saabsan sida uu ku yimid xaruntan ay socoto. Dhinaca kale wasiirka amniga gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay booqdeen dadkii ku dhaawacmay qaraxaas oo xilligan xaaladooda caafimaad lagu daybayo cisbitaalada Ordogan Ex Digfaar iyo Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.